بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن يال رمان ومدن يال نوصر دويسي صحافة مرخور وحن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب إلهي بام هالة نوصر نبض علي يدل كي هويو مرك لبان وحم هالة رمان مدح الدولة دا يرقن كأيو شعب ريسو مالان ياك ساكن نوصر كسوة جرمالي ساين نوصر دويان وكانت تاكل جدبو وحن رانكا بحناي وفتقية غني أربعة دي هوري يدو عنو بحناي لبا الرمودو مهيمة أرنا هاي داني تاسي ان دولة دي مارادكا هوشا اللي سوكا لسيحاني ني سلقا ايدا مدا أرنا تا لبا دي ادي يدو ميشكا ان ارتي عبارها خطي ودالكا لسعطان عبارتك كجرتا يدو باتاكي نقارسيسي ilaa maadii waxaan ku ilaaw maandaqaynaa labadii hawloodba si wanaagsan ugu soo dhamaadeen tii abaarahana aan hay'adii khayriga ahaa haday ku abuudubay tahay hay'adii ku abuudubay tahayba aan iska soo aragnay runtii aan ka sidno jawaab wanaagsan ka sugno oo degdeg ah oo ay naga caawinayaan iyo maanta u arkay walaalahooda lamida oo dhibaateysan talabaad waxa taa saldhigahay waxay maanta guulno dhamaanteen in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu la saxiixdo dawladda Imaaraadka Carabta inuu siiyo saldhig military kaasoo aynu ka faa'iideyno waa midka koowaad arrin siyaasi ah oo wax ka taraysa siyaasadeenii ama higsigeenii mustaqbalka ee dawladnimo iyo midka labaad waa mid wax ka kabadelaysa dhaqaalaheena haq infrastructure iyo mid arimaha bulsho qiimo badan nagu fadhiyay runtii waxaan ku soo heshiinay waxa labadeena dalba faa'iido ah sababtoo ah laba wadan oo kasto heshiis galayay waxay heshiiska galayaan waxa noqonayaa nuxurkiisu heshiis labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin in laba dhanba ugu jirto marka umada reer Soomaaliya waxaan soo qaadnay heshiis inaga dadnu inoogu jirto walaalaheena marti ay noo saldhiga siinay dadku iyagana dadnu ugu jirto oo buuxiyay labadii danoodeen labadii labeena dal aan lahayn waxaan markaa umada reer Soomaaliya u bishaareynaa in khayrka niyad wanaagsan ku qaabilan umada reer Soomaaliya in niyad wanaagsan ku qaabilan iyaga iyo wixii la mid ah dalka marti ajaaniba ay maalgelinayba iyadoo ay socoto in albaab weyn noo furmay noqotay aynu soo dhaweyno aynu ka deyno inaan ku qaylino khayraadka inoo soo socdayna inaan qaylada ka deyno yaa umada reer Soomaaliya shacabku meel ali meel u joogaan faraya dibadda gudaha aad iyo aad baan sidii wixii tafaasiil aan inta dheerada si gaarimaha dibadda ayaa aan iyo roontaa waxa uu sidii waxa waxa bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin was salaatu was salaamu ala rasuulillaah madhawina ku xigeenka مدحضة كلا بهذا الصحافة مدنيالي مروين با وان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير سو مال لان انت شاشة دي نقد داوان سينا وان سلام يا السلام عليكم انت عارنت انا وربحين يرو كوبان انا بحيو هذا الكي انتي معدل هيد مدحوين كحيين كايري سيد مدحوين كحيين كو الشاقي هل كان محنو كبحانا يا اربعة دي انوكو وفت بلارانا ونهو قامينا ايو مدحوين كحيين كو ujeedada socdaalkaasi waxa ahayd laba sida madaxweynuhu xuseenku uu sheegay mid waxay la xiriirtay abaaraha midna waxay la xiriirtay heshiis ku saabsan isticmaalka madaarka berbera ee dawladda Imaaraadka labadaba alxamdulillaahi waa ku soo guuleysanay waxaan la kulanay intii halkaan u joognay madax badan مدحت الدولة ده هي مدحت هي ده خير جاب والله كلناي قاد بين نو سود وين هنشعل فرصة إنك فايز تحرك مجمع مهاد علي يسدي ومنك سنيد دير رنيد هي نو سود وين وحى لي نوجو بلن قاضي حق جابار ورنتي عارن كنوجو كلها
إن لي نوجد يقول عقل لا لب مليون دولار إن شاء الله وحرجينا إن لعتها راشين لجو سوي بيو أم بهل كان لجي بيو أم بحق لجو سوي بيو بركا وخير الناس أكردي أورنتي فحلوي أرنكا كساب سن سلدقة أم باستعمال كميلتري مدارك بربراء وحن كوضا قال لي وذا هذا الكاسو وحو كسر ليسنا قو آمدي كسو بحي بارلمانك أيو كسر ليسنا وحن كوهي شيني إنا استعمالي كران مدارك بربراء مدشان يلاباتن سنادوضا إنا كانيني نقع عاوين دونان مشاريع فربضان oo la xiriirada kaabayaal oo ugu horeeyo jidka isku xiraaya berbera iyo wajale jidka berbera iyo wajale isku xiraaya muddo badan baa laga hadlayay malaayimka muddo 15 sanadood baa laga hadlayay laakiin ma hirgelin laakiin heshiiska uu ku jirtaa in ay dhisan jidkaas waxa ku jira inay madar cusub oo madaniye oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan. Waxa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga oo ayna siin doonaan tababar oo ay noo siin doonaan ciidamadeena booliska iyo ciidamadeena badaba. Waxaa kale oo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeega dadweynaha sida tamarta, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. inta mashaariicaas socoto heshiiska waxaa ka mid ah in la siiyo mudnaanta koowaad shirkadaha waddaniga iyo shaqaalaha waddaniga reer Soomaaliland. Waxaa kaloo ku jira heshiiska in dowladda Imaaraadku u furto dhalinyaradeena suuqa shaqada. Sida guddigeen baynu wada ognahay, maanta mashaakilka ugu waaweyn ee na hortaagan dadkeena waa shaqala'aan baa ka mid ah runtii aanbaba ka koowaad. marka in suuqa laftigiisa inoo Faransay ugu furaan wadamada kaleba. Heshiiskaas waxaanu qabnay inuu heshiis aad iyo aad u qiimo badan si madaxweynuhu sheegay. Waxaa ku jira fawaayid badan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyaba. Intaba runtii way ku jirtaa. Innagoo kaliya inooguma jirto. Waxay ugu jirtaa gobolka oo dhan bay ugu jirtaa. cid uu aniga heshiiskaas uu ku yahay hantaaqo amba uu mataqaanaa uu hadidaad uu ku yahay uu keenaya runtii ma jirto. Waa mashruuc nabadeed iyo horumar. cid walba nabad iyo horumar way doonaysa. inaan intaas sumayn rajeynaa runtii inaanu kana helo. waxa runtii sidii madaxweynuhu ugu baaqay aan ugu baaqay dadka reer Soomaaliland inay mashruucaas soo dhaweeyaan oo taageeraan. mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa in taymka aad sheegteen ma dee berigii hore aad sheegteen. markii dekedda ayaa sheegteen maxaa soo kordhay marka. faraqa u dhexeeya waxa weeye markii hore wuxuun baa jiray un carab laalaadin heshiis mu ahayn. kanu waa heshiis. waxaynu ku heshiinay inay mashaariicda mataqaanaa inuu dhaqangeliyaan weliba muddo 3 sannadood inay ku dhaqangeliyaan. ayaanu kusoo heshiinay. marka runtii waa arrin weyn oo inoo soo kordhay. waynu u baahanahay una baahnay inaynu wada taageero. aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. horta jawaab taada hore adiga raalli horta shirkanu shirkii ugu horreeyey maaha waa shirki afraad weeye kii u horreeyey wuxuu ka dhacay infad waa kii shanaad weeye kii u horreeyey waa kii ka dhacay ingiriiska
تبنى براسلس تبنى كوبنهاجن تبنى اسطنبول كنا وكيش ندوي ان شرركا هرودن marka laga reebo kii ugu horeeyay ingiriiska waxa qaban qaabadiisa lahaa dawladda Soomaaliya iyo marbicida martida loo yahay iyo jamciyadda qurmaanka dhaxaysa maadaama inuu ku aynaan kaalin hormuud aynaan ka qaadan intaas oo shir horeba kamaynaan qayb gelin kan hadaan wax iska bedelin qorshihiisa iyo qaban qaabadiisa halkaan baynu ka taaganahay inuu Soomaaliya manhi inuu Soomaaliland baynu Soomaaliya wadanu jarnahay wey wixii aynu dasi wada jira oo heer caalami ah u wada agaasinana waynu ka qayb galeynaa wixii laakiin aynu ku noqonayno marti oo laga yaabo ma taqaan in loo qaato inaan ka mid nahay federaalka taa ma qaadanayno ورتمان أوران وحي قولها الله كينا عرب لا لادم به ما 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 تامان أوران تن واحد تي مركي تي دبي ويل بورت دكدة دكدة به لكن وحي قولها اللي جي يقوله أن سحية واحد شروطه أنو كحر إنه هشيسك أنو كراع إنه جوان كي مركا بارلمان كا وين وحب اللي جب الدليلين بانو هشيس لا صقل لي دولة الإمارات marka qodobadii dib waxba iskama bedelin hadii qodobadii wax iska bedelaan marka waa in lagu soo noqdo baarlamaanka hadii seen waxba iska bedelin de looma baahnaa lagu soo noqdo وسدم والله يا بني مقال كون كان مقاين وحلا قرينا يا ما تشرانه وأنا كار كنت هاجم بق ألا بق أنت من هالك هتشوني رنتي مدح بدم بان الله كولاني سرنتي شرف يا قيم لبا نلو سودوي هداي تهاي قويس كبغرتوي ده هداي تهاي وزير هذا هداي تهاي مدح هذا هي ده كدي وان الله وذ كولاني رنتي ورنتي كتر شو ميسة يعني أهمية ده يوم مقام كي منصب كنوك هذين لا انسومال انو هاي aynu ku leenahay imaraad marka runtii horta wax la qariyay ma jiro waa wax cad weeye heshiis baynu galay kaas waxa weeye markaati ma doonto waana la buuxay waa la wada joogay oo ta shicib kasto wax la yeelo waa ka xunahay een ehelkii ay dadkaas ka geeriyeen waa ka tacsiyeedeenina een reer dihiin reer Soomaaliland markii ugu horeysa iyo haddii yihiin dad kale ba een mar walba runtii waxaan jecel lahayn in een halganka yani iska horimaad ka jira in aan shicibka aan wax ka soo gaarin ha een waxaan leenahay safiir baan ku leenahay Yemen imika de xaaladda taagan aawadeed halkan uu jooga ha waxaanu faray arrinka in mataqana baaritaan lagu sameeyo waana laga hawlgalay magaaga أنا هدن كيرت شوابة ملا أنا وغير فردو دوبن مدح مدح ورت مشروع SDF لما هكين ومشاريع فربدن وي مشاريع دي فرح بدن وي السعودان ملا وحا جرا هل مشروع كليه oo isagana lama joojinin
لكن دبلور ريحي أي أشرة وح قرصون ماها إن ساحي بدنا غير قلبتكو أي وح بدن إنه قلت هريان إن جانا عاون شرين دور شوينك وح قرصون ماها إن دبلع إنه وين بحق دور شوينك أنا يو أنا كواهين أنا كوقنا سنين بس وح شنتي وح قرصودية ماها ظروفا إنك إنه بكم قنا سنين إن الدبل نوقد عن دور شوينك كم قنا سنين إن نورنتي إلى لنا حلقة دور الشدو آدي آد بي مهم أطاي إمكا ديت واحد لقبتي مال مال لقبتي إن شاء الله دور الشوين كما دحوينها يوكوا كلب واحد آدي آد مهمة إن شعب يدولد بلقا وضا الشقية سيدي لو حقيقين لها يدور الشدو دعي لها مال مهاي نقبسنا مركا واحد رنتي مشروع اللغو تشوشي مصوغ ماسو رنتي مشروع Thank you.